iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii darayso xaaladda qallafsan ee abaareed ka jirta deegaanada gobolka Saraar. ayaa waxaa deegaanka Bali Tumburo ka tirsan gobolka Saraar haraadka ka jira deegaankaasi ugu geeriyooday hal ruux. marxuunka ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka reer guuraaga ah ee yaala deegaanada gobolka Saraar, gaar ahaan deegaanka Bali Tumbur. gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abuu Shida Cali, maayorka degmada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan, iyo sidooyaasha wasaaradaha biyaha iyo gaadiidka ayaa gaaray deegaanka Bali Tumbur, waxaana qoyska ay geeridu ku timi ay gaadhsiiyeen deeq isugu jirta raashin iyo biyo. ugu horeynba waxaa warbaahinta uga warbixiyey dhacdadani ka dhacday deegaankaasi qaar ka mid ah ehelada marxuum. halkan dad waxaan isugu nahay madalshan marxuumkan ku geeriyooday cawil jaamac diiriye oo da'diisuna ay ahay 25 jir, wuxuu ahaa inay yaroo dhowrsan. anigu waxaan ahay adeerkiis, waxaana geeridu waa xaq. wuxuu dhintay geeri naxdin leh oo keenay hawshan. adduunyada waa taas waa aragtaan. dhulku waa garoonka, waa cawsla yahay, waa biyo la'aan. meel caagad biyaa daraan biyaha oo Saraara ay ku jirto oo lagala soo qaadanayo ma jirto. haa, marka waxa weeye annagu sababta halkaa ku geeriyooday keentay xariga inuu qoris isla markii uu baahidaas dhacday ee biyo waayey. agoon gaadhay 3 agoomoodna ay ahaayeen oo kii 3aad uu yahay oo qaar xanuunsanayaan oo hooyadood ay rag tahay oo gabadhii haddee waxa weeye baahiyaadka markii horeba ay ka maqnayday baahiyaad daraadii ay kaga carartay. markii howlaha iyo waayaha adduunka ay saa u noqdeen, weelweel baa ku bilaabmay baan anagu markaasni. weelweelka markuu qofku ku bilaabmo waxyaalo badan buu keenaya. haa, anagu markaa waxaan tashuushka kaga dhashay markaasi adduunkan xanuunkiisa iyo biyola'aanta iyo haraadka iyo baahiyaadka fara badan la yaala isdhaafi. aamina aadan, waxaan ahay aamina aadan nuur inankaa dhinta hooyadii baan ahay. maxay haytooy biyola'aanta iyo raashin xumada iyo banta iyo waqtiga iminka inankaa geeriyooday waa agoontii 3aad ayaanu nahay. waxa uu sabab looga soo dhigayna waa baahi. qadar weeye, qadar habiina weeyeen. samir iyo imaanna waan ka qaatay agoonta yaryar in nalala gacan qabto oo nalala koriyo ayaanu 3 agoomood oo isdaba jooga baanu nahay. anigana awooddaydu ma fiicina, cimri baan soo maray, in xanuunsanaya oo dhimanna waan hayaa. sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abuu Shida Cali, maayorka degmada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan, sidooyaasha wasaaradaha biyaha iyo gaadiidka, waxaana tacsi u direen qoyskan ay ku timi geeridu, iyagoo sidoo kalena baaq culus oo qaylodhaana ka diray xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada gobolka Saraar. horta marka hore inta nool in maaragtay la ilaaliyooba laga warhayo wixii dhintay dhintee ayaan horta marka hore ku talinayaado maaragtay dadaal la saaro. annagu markii dalal noo sheegay maamul ahaan dee waanu soo gurmanay, biyana waanu keennay, wixii aanu qaadi karinay raashin ahaana waa keennay. haddana halkan way kala fog yihiin markaanu biyaha ku shubnay iyo halka reerku yaalla. halkan waxaanu keeni doonaa insha allahu baco inaan uga qodno iyaga oon biyo gaara u keenno. wax allaale wixii barkada ahaan jiray waa maran yihiin. wax allaale wax ku jira ma jiraan. waa duni ballaaran, duni iskaashi badan u baahan weeye. dowlad quli waxba kama tari karto. dowladda gobolkee ama dowladda hoose ha noqoto ama gobolka ha noqotee iyana waxba kama tari karto. waxay u baahan tahay iskaashi dadka muxsiniinta ah ee ilaahay xaggiisa wax sii hormarsadow dadkan usoo maaratay dadka usoo gurmada. waa casare ilaahay waxu baryaynaa sabar iyo baan halkan ka siiyo. xukuumaddu intaa waa gurmadaysaa. hadda booyadda 100ka ah ee Saraar waanu meelo tuulo tuulo ugu qorno. birhay uma lahayd, Tumbur uma lahayd. maantana Tumbur baanu keennay. sababtaanu magaalada kaga soo boodsiinay waa geerada dhacday weeye. 4 iyo 4 magaalo ku yaalla Saraar. booyad quri waxay ka gaaray halkii maalin waxay soo qaasay hal loon. guddida abaaraha 2 booyadood waa in lagu soo daro 2 kale oo gurmada oo degdeg ah. Salabaan Cilmi Siciid, Salabaan Kiiko, wararka Sahan TV, gobolka Saraar. dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhexdiri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta. Waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.